inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Walaal hadaa weydiiday waa naxdin xanuun badan, waa murugo xanuun badan, waa tiraayo xanuun badan waxa nagu dhacay. Xamdi Maxamed Faarax oo 20 jir ah lana sheegay in kufsi loo geystay kadibna la dilay lagana soo tuuray dabaq yar ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ayaan booqanay gurigii ay ku nooleed oo ku yaalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xamdi sanadkan ayay dhameysay dugsiga sare waxana ay rajaynaysay in ay bilaawdo jaamacad. Baaris sax ah oo booliska ay soo saareen ma jirto, laakiin ehelka waxa ay la wadaageen xilliga ay baxday iyo sidoo kale in ay sheegtay in ayay ay aadeyso. Waatan habaryarteed oo sharxaysa xaaladda gabadha ay sidoo kale marka ay bixisay halka ay u sheegtay inay aadeyso. Xamdi waxaan uga tagay guriga, waa isla quraacanay subaxda 4 saac baan uga tagay guriga ayaydeed inay dhar u soo dhaqdo. Walba jimca kasta aadi jirtay inay dharkii soo dhaqayso unbaa ay ii sheegtay. Haddii aan imid ayada maqan oo dharkii ayay u soo dhaqay laleeyahaa imid, kabacdina hadda geerideediiba ay ugu xigtay xilli 8 saacay tahay xilliga ay baxdan adi 5 saac camal ay ahayd. Marka intaas unbaa igu war dambeysay in dabaq biyaanooyin adi 6 biyaano camal laga soo tuuray meel marshad biyooda ay ku soo dhacday. Kabacdina oo aabaheed wacay uu yiri gabadhan ma garanaysaa, ma garanaya yaa waa adiga uu yiri lambarkan. Markaasna uu yiri oday edab daranaa tahay. Kabacdina hooyada baadiye joogta oo wacay gabadhan ma garanaysaa mana ka naxaysaaba uu yiri. Haabay tir anaa dhalay gabadheyga isbitaalay taalaa hoteelayna kasoo dhacday ee soo raadsoo ku yiri. Saas markuu ku yiri hooyadii wayna soo wacday, adi muddo aan isla 9 saac camal waayena soo wacday. Waxay tiri saas baa nin isoo dhahay lambarkii abti baa wacay. Abtiga hadoo wacay wuxuu dhahay gabadhaas isbitaalay taalaa ka doonta lambarkiina ilaahad waa lambarka maqan oo uu la tegay asaga. Marka naxdintaas xanuunka badan unbaan ugu dhacday anaga oo tirayada leh. Xamdi Maxamed Faarax halkan waa sariirtii ay ku seexan jirtay. Xamdi waxaana la sheegay shalay subax in ay gurigan ka baxday. Habaryarteed Xamdina ay u sheegtay in ay guriga ayeydeed aadeyso oo ayeydeed ay caawinayso maalinta. Xamdi waxay ahayd gabar sanadan ka qalin jibisay dugsiga sare, waxaana mustaqbal ay ka lahayd nolosha adduunkan. Abshir Cabdullaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.